maalmaha ciseyntooda farxadaha caruurtaada caweyskii ayaankooda dhixista jacaynkooda madashani ciyaartiinta boorama fiyuugeeda aabba iyo hooyo maalmaha farxadda haddii aad garan lahayd goobaad ku ciyaarsiiso caruurtaada boorama waxaa laga daafuray xaruntani oo si casri ah loo qalabeeyey oo aad ka helayso dhammaanba agabkii ay baahiyaha u qabeen caruurtu waxaa si wada jira xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada boorama gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka awdal axmed cali xaddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada boorama siyaasi ismaaciil dabsid aqoonyahan waxgarad waalidiin iyo mulkiilayaasha meheradda barbilow waxa halkaasi ka hadlay maamulaha xaruntani farxaan xasan xaddi kale waxaan u joognaa daahfurka maxaa ku dhahdaa madashan loogu talagalay inay ku ciyaaraan ciyaalku madashan oo aynu kusoo ku furnay qalab casri ah aynu ka keenay dalka dibadiisa uguna talagalay in maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba ay ka faa'iidaystaan ciyaalku waa madal istraatejiga ugu talagalay cid kasta ama afarta korne magaalada in laga iman karo waxay ku taalaa sheekh cali waxaana u dhowday maxaa ku dhahdaa iskuulka xaaji hadliye sidoo kale waxaan madashan nagu talagalay in maalmaha kale ciidda aan hayn ciyaalku ay ku ciyaari karaan oo ay furan tahay mar walba sidoo kale waxaan maxaan ku dhahdaa madashan doonaynaa inay mahaato madal shaqaysa xilli kasta marka laga reebo habeenkii waxay furan tahay lixda subaxnimo ilaa maxaan ku dhahaa lixda galabnimo waxaan fikirkan oo nagu dhashay kadib markii aan aragnay meesha magaalada gudaheeda aysan ka jirin goob noocaniya oo ciyaalku ku ciyaaraan fikirku nagu dhashay in meelo kale maxaan ku dhahay laga maarmo oo wixii ay loo tegi jiray meel ka baxsan magaalada oo gaadi loo raaci jiray meelaha dhexdeeda laga helo intaa kadibna mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay boorama fiyu oo ah meel ubadka loogu talagay in lagu ciyaarsiiyo kolley toole maalgelin ayaa lagu sameeyey walaalaha furtay iyaga waxaan leenaa allah idin barakeeyo annaguna unu ducaynaynaan waxaan leenahay ilaahay idin barakeeyo iyagana waxaa le waad ku mahadsan tihiin maadaama aad garateen baahi jirtay oo ka bannaanayd ganacsiga magaalada boorama inaad soo kordhisaan aad iyo aad baad idinku mahad celinaynaa ay ku soo kordhiyeen mulkiilayaashani aragti cusub oo ah in loo sameeyo caruurtu meel ay ku ciyaaraan oo runtii markii hore ku yarayd magaalada boorame waan ugu ducaynaynaa waxaan marka hore leenahay ilaahay ha idiin barakeeyo hawshaa cusubeed la timaadeen waxa taasi suurtagelinayaa waxa weeyaan haddaanay dhulka nabadi ka jirin horumari ma jiraayo nabadda ayaa asalwa nabadda ayaa salwa nabad la-aan horumar lama gaadhee wax colaad waxa laga dhaxlaa qax baa laga dhaxlaa waxaan leeyahay waxa uu tusaale u yahay rag kiliibkii u dambeeyey qabtay waxaa ku jirtay inaan kulaa qurba joogta war marka soo maalgashada markaad maalgashato waddanka jeclaad keenanaysa tani tii waxay ka mid tahay jawaabu ka soo jawaabay walaalkay waan uga mahad celinaya waxaan leeyahay waddankan haddaydaan idinku maalgashan hadhow toole markhaatiyaal baad ka noqon doontaan barakaaninimadaa ku ognahay dhammaan barakaan ku ognahay halkaana ka sii wada kuwii lagu daydana ahaada dhallinyar badan oo dibadaha joogto wax tiigsanaysaana calooladeeg bay ka qaadaysaa howlaha caynkan oo kale ah markay arkaan meel cusub waa meel ballaadhan allaha barakeeya baan leenahay halkan ducaan u joognaa waxa weeyaan waa meel aada u ballaadhan waa meel caruurta ku cusub oo wanaagsan waxaan leenahay waan ducaynaynaa allaha barakeeya baan leenahay allaha barakeeya ma jaamaca kaal oo meheraddan hindisay waxaan leeyahay allaha barakeeyo waa qurux kusoo kordhay degmada boorama waxa kusoo kordhay waxa weeyaan meel loo baahnaa oo ubadku in waxa weeye ay ku madadaaloodaan runtii waxayna ka mid tahay waxyaabaha maanka iyo maskaxda ubadka koriyay ka mid tahay in loo furo goobo maxay ahdaana ubadku ay ku ciyaaraan inuu ilmaha maskaxdiisa iyo waxa weye fahamkiisu iyo waxa weye nashaadkiisu kor u kacabay iyo qayb ka qaadanaysaa runtii iyakana hadafkay u fureen iyo waxa weye meheraddaa ganacsi ahaantaay u fureen iyakana kuwii ku faa'iiday waxa weye aan ku khasaarin allah ka yeelo xaruntu waxay jihada waqooyi bari kaga beegan tahay iskoolka xaaji hadliye waana buurta dusheeda suxufi cisqi magaalada boorame xarunta gobolka awdal